guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka ee degmada berbere baashe cabdilaahi yacquub ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka ee degmada berbere nuur cabdi jaamac nuur cadde xaflad kooban oo ka qabsoontay xafiiska duqa degmada berbere ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbere guddoomiyaha gobolka saaxil xogayaha maamulka dowladda hoose xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada berbere ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogayaha maamulka dowladda hoose oo isagu ka warramay wadashaqayntii wacnayd ee wada lahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka ee degmada berbere sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub xilkii u kala wareejin doona guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenka hore degmada baashe cabdilaahi iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee degmada nuur cabdi jaamac nuur cadde waxaana filayaa inay tahay deesunaha dowladnimada in ay qoreysu dhib tahay runtii anugu ka xogay ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenkii ka hore oona muddo dheer soo wada shaqaynaynay ah nin culimo ah runtii sharaf leh karaamo leh haddoon nahay qaybta fulinta ee degmadana si fiican oo sharaf loo karaamale noola soo shaqeeyey baashe cabdilaahi yacquub guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka ee degmada berbere haddana ka mid a xubnaha golaha deegaanka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya xilkaasi ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey muddadii xilkaasi uu soo hayay waxyaabihii horumarka lahaa ee u qabsoomay maamulka waa sharaf maanta ayaa inan wareejiyo xilgii guddoomiye xigeenka degmada waan muddo soo ahaa waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii aan muddada dheer si wada shaqaynaynay iyo bara saabka oo aan muddo dheer la shaqaynaynay si wanaagsan oo horumar leh ayaanu degmada uga shaqaynay waanaan uga sii shaqaynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbere mudane cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo guddoomiyaha gobolka saaxil doctor axmed maxamed xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka ee degmada berbera sidoo kalena waxa ay halkaasi ammaan uga soo jeediyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka ee degmada berbera oo ay ku tilmaameen oday dad iskuwad lahaa haddana ka mid a golaha deegaanka ee degmada berbera ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha na siiyey runtii maanta aniga ima aha hambalyo ee waxay ii tahay duco waxaan rajaynayaa dhammaan bulshaweynta reer berbera iyo madaxda qaranka degmada iyo gobolkaba iyo guud ahaan dadkii danaynayay ay soo doortayba inay igu duceeyaan xilka inuu ilaahay igu asturo xil shaqeeya oo yacni magaalada wax kusoo kordhiyana ilaahay ka dhigo runtii waxaan ku faraxsanahay oo kale tiimkan aan kusoo biiray degmada berbere baa guddoomiyii hore u hayaan sharaf iyo karaamo maamul degan oon ceeb lahayn oon dulduul lahayn oon hadal ka dhaca lahayn oo qani ka dhacaan lahayn aada iyo aada ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka abaalmarin doona xilka ayo mas-uuliyadda dheer uu soo hayay aada baan ugu mahadnaqaynaa anagu ilaahay baa qadarkiisa leh isagaa wax bedela iminkana waa xildhibaan golaha deegaanka ah waana odayga noogu weyn sidii uu awalba u garab taagnaa umu maanta noo garab taagnaanaya insha allahu wax naga nusqaamaya ma jiraan waxaan u ducaynaynaa aan ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub aan ilaahay uga baryaynaa in xilka ilaahay u fudaydiyo waa xiliyo mas-uuliyad waa nin daayar waxaa loo baahan yahay shaqo intii hore ka badan baa lagaga baahan yahay deganaansho intii hore ka badan baa lagaga baahan yahay waxaa lagaga baahan yahay in gacantaaduna ay deganaato qoraalkaagu deganaado ka fiirsasho badan yeesho hadalkaaguna deganaado oo ka fiirsasho badan yeesho horta waxaan xildhibaanadii hore ee halkan ka tegey waxaan uga mahad celinayaa may ahayn dad khilaaf leh waxay ahaayeen dad shaqo maalin keliya hadalka maa maqal kuwan dambena ka rajayn maayo niman kasii odayaal sanada intii ka waaweyn baa yimid waxaan rajaynayaa inaad si fiican idinkuna wada shaqayn doontaan tan guddoomiye ku-xigeenka aan maanta u fadhinana waa nin dhalinyara inoo yimid oo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada ka yar guddoomiye ku-xigeen waxaan kaa doonaynaa wixii lagu soo doortayna waad garanaysaa lagu sheegi maayo maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.